السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا دين سلامي يا سحب تقالي قاهي ولا لهي ملك سيد كتشوك تان دوني ضد في هذا وحنا دين رجيني يا عافي ماد اي فرحد اي برارو اسحابي فيديو جينا عاو حكو السابسين يا هاي قدار ادي اد فيتامين او قبوحان او نفوق السرالي او عافي ماد كينا كروسو قاضي سايان ميشان كو سميسانينا فوائد كيدنا انت او قميم سن ايان كهالينا هدبا اسحابي سليدة مركي نوسو كلولات ايان وحان كو شبينا بصل أصحابي قدرت هلكان كو هيسنا وا كوستا كوستا دا قف كستا و غرانيا وا بحال آدي آد نفقة آد أسا ريسا لي رونتي دادك قف بسي أيو أسا ميستا لكن عاو حان أسا ميسان إنا قابك أغو ناكسن أو لو سميستا و هداد عسوماد قبتد أو مرقان سميستد كو شرفا يا سيدو كاليتو نفقة كو غرينا يا عيال كاغا ايج عليسان ايان روتيغا آد كو عنايسيد يا جباتيغا عن جيلادا يا بريدكا أصحابي كوستا دي أون صور داقاي أو سيار يار أسو جرجري وا تنا كوستاد حتى هدي دور كيلا تهي دبك مركا كوشو بتدو اسكول عايزة مركا اين بادي دي ده هاو فيرينن اصحابي اين وحان ادين شيكي يا كوستاد مركا دقي سيد ايادو او آدن چرچرين او عليمي هيدا يجيت كيدا ودا تاسي في عن او دقيسا او غيران لحجر تدو بجرا دقيسا كدي من مركا ندي في سيد واد بيها كهور قفي وا چرچري ايادا عليمها لامها وحدنا اسكو چرچري وإناد كوستا فريش او قروح بدن او عقار سوق قديتد او آدي آد او اوفي عن كوستاد آد اي اوفي عن تاي عافماتك نفقا ان لسوكو بكرن ايي ليداي اصحابي أصحابي ساد وقتهين قدار تردن إيا كوستادة با وحي حوجزة دفاع عجر كواي وحا قجرة في تمينو كالس يوم آد أبادان سيدو كاليتو وحي نظامسة ديكاركا أو ددك ديكاركا قبا آد أيي وفي عانتهي ددك سكر تقبا وي وفي عانتهي كرسترول كحون أيي جركا كسارتا أصحابي فايدوين كالو أي نولي دهي جيت كان محاكم دا حنو نظحن حن سيدا كانسركا إيا وحيابها لمي دبا وحي كعيرسة جركا واي waxaa ku jira waxyaabo aad iyo aad u xoog badan asxaabey markaa 2-3 daqiiqo camal ayada iyo basasha isku jiga gicisid waxaan halkan ku soo shiidanaynaa yaanyo yaanyada maxaan ku sameynaynaa markaa shiidana biyo yar aan ku dhibcinaynaa ayada ma soo shiidanaa hadii kaleeto yaanyadii baan ku dareynaa aan soo shiidna biyo yar aan ku dhibcine waa shiidaysa asxaabey in hadii kaleeto sidii dalac bilaash baad u samaysanay korka uga dareysa qaado yaanyo shiishiidana waa ku dareysa runtii aad ayay u wanaagsantahay bahashan dad baa waxay sameeyaan hilibkay ku daraan 100 qudaarood ayay ku dhex daraan annaga waxaan rabnaa inaan koosto maraqa oo aad iyo aad cajiib u ah oo nafaqo wato oo maqaarka kaaga dhigaya qurux aan samaysano qof walba suu raba ayuu u samaysan karaa laakiin ani waxaan ku tusayaa sida saxda oo loo samaysto xabad barbarooni oo aad soo yaryareysay iyo basbaas baan ku dareynaa asxaabey bariid karsan baa halkan ku heystaa bariid karsan qaada yar ah oo bariid karsan ayaa ku dareysaa asxaabey bariidkuna waa inuu bariid cadday yahay uusan bariidka basamaatiga ahayn haddii aad weydid laakiin qaadada barkeed aa ka dhigay oo aad bariidyada kale haysatid laakiin waa inuu bariid karsan yahay asxaabey waxaa jirta 2 qudaarood oo lagu daro oo aad u wanaagsan qudaarta koobaad halkan magaceeda waaniga kuugu qoraysaan ayuu eg tahay bacaan ayay ka dhigtaa oo koostada ayaaba loogu talagalay iyo qudaaro kalena waa lagu karsadaa sidoo kaleeto qudaarta labaad waxaa weeye waa kabsar caleen kabsar caleenta wadankeena waa laga helaa laakiin qudaarta kale wadankeena ma taalo sidaa darteed ani hadda kabsar caleen badan ayaan ku daray asxaabi koostadu waxay jeceshahay xawaaji buurbuurka ama xawaajiga hilibka lagu darsado marka qudaar kasta waxaa jirta xawaaji gaar u ah oo macaan ka dhigaya si aad u heshid milix baan ku dareynaa asagana asxaabey hadaba taleefonka ku mashquul markaad cuntada karsanaysid si aad dhadhankeeda u heshid waa inaad cuntada aad adoo jacayl ahaan u jecel waa inaad karsatid laakiin haddaa mashquul ku noqotid mobayl macaankeeda ma ogaan kartid asxaabey waxaan ku daray maraqani hadda maraqa chikinka ama maraqa maxaa loo yaqaano hilibka kaarbtid baa ku darsan kartaa haddaada maraqaysan asxaabey xabad maraq digaaga ayaa ku darsane maraq digaagu caafimaadka uma fiicna laakiin haddii la waayo haddaada xataa maraq digaag haysan biyaa ku darsanaysa aad soo karkarisay oo dhib ma lahan waan dabooleynaa asxaabey bahashiyo 5 daqiiqo camal ama 10 daqiiqo ka badan ma bislaato bahashan aad bay u macaantahay runtii maraqan haddaad samaysatid waan hubaa inaad maalin walba samaysanaysa asxaabey halkan qaado toona ayaan saliid kulul dabka ku shubay oo ku saaray waxaan ku daray
qaado waxaa loo yaqaano xawaaji buurbuur shiidana, bahashii udgoonkeeda macaankeeda aadanba malayn karin. Waatana waxaan idin leeyahay maraqan kusoo dhawaada, tijaabiya ra'yigiina kumantiga iigu reeba. Waa run ahaantii haddaad saan u karsatid aad ayaad u jeclaanaysaa, oo xataa haddii aad qof u samaysid maalin walba uu kaa dalbanayaa. Bahashaana aad bay u macaaneynaysaa xawaajiga iyo toonta, korkaa uga daraysaa. Marka uu ay bahashii bislaato waa ku dabooleysaa, dabkana waa ku daminaya. Runtii udgoon iyo waxaa u siyaadaya macaan. Markaad toonta iyo xawaajiga korka kaga dartid, waa inaad damisid, dabka ka damisid, waa dabooleys dhowr daqiiqaad daboole. Runtii saasaad waxaad ku haysataa maraq ku sharfaya oo aad u macaan, oo aad ku cuni kartid jabaatigaaga, rootiga, bariidka, waxaasaa loogu talagalay. Runtii aad ayuu u macaan yahay. Talaagada waa gashan kartaa oo dhowr beri ayuu kuugu jiri kartaa. Asxaabay, geedkan anemia hadday ku hayso oo aad cuntid koostada, runtii iskuma arkaysid, waayo waxaa ku jirta bir, waxaa ku jira kalsiyum, fitamiina aan lasoo koobi karin. Sidoo kale fawaa'idka ay noo leedahay waxaa kamid ah, lafaha ayay xoojisaa, xanuunno waxaa jira lafaha jilciya. Bahashan waa ilaha laga soo xigto kalsiyumka, potaasiyumka, fosfoorka, fitamiino kala duwan. Asxaabi, qudaarta oo dhan iyo waxa loo yaqaano koostada waxay la diriraan xanuunada xunxun sida kansarka iyo wixii la xiriira. Sidoo kale sabanaqa aad iyo aad ayay waxay u leedahay fawaa'id aan lasoo koobi karin, oo dadka neefta ay ku xiranto aad ayay ugu fiican tahay. Saan kuusoo sheegayba aad ayaa waxaa ku jira bahashan. Waxay aad ugu wanaagsan tahay nidaamka dheefshiidka, oo caloosha hadday ku fadhido way socodsiinaysaa. Subxaanallah, waxaa ku jira feebaro aad u sareeya, dadka iscaateynaya aad ayay iyagana ugu fiican tahay. Sidoo kale asxaabaysan kuusoo sheegay bahashan waxay u fiican tahay waxa loo yaqaano dhiiga, oo dhiiga cas ayay soo kobcisaa. Asxaabay, bahashan loo yaqaano koostada aad ayay u wanaagsan tahay, ka faa'iideysa. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago asxaabi fiidiyoga layde. Haddaad nagu cusub tahay, sabskraib dhahaya, sina sheer gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.